sida la socotaan ba muddooyinka ugu dambeeyay maamulka gobolka Banaadir ilaamaha amaanka waxay soo saareen awaamir ku aadan in goobaha ganacsiga ee ku yaala magaalada Muqdisho laga hirgeliyo ee kaamirooyinka si ay kaamirooyinka qayb ugu qaataan sugida amniga caasimada magaalada Muqdisho waxaa jiray markaas kooxo iyagu khalkhal gelinaya dadka ganacsatada ah inaysan xirinin kaamirooyinka ee wadeena maalmihii ugu dambeeyay inay miinooyin ugu dhajiyaan ee goobahooda ganacsiga nasiib wadaag laamaha amaanka maanta waxay ku guuleysteen inay fashiliyaan koox iyagu miino ku dhajisay dukaan qof muwaadin Soomaaliyeed uu lahaa si u haligaan maalkiisa naftiisaba waxana gacanta lagu dhigay mooto bajaaj miinadaasi keentay iyo qofkii la socday iyagu damacsanaa inay falkaasi fuliyaan haddana gacanta ayaa lagu hayaa sidoo kale waxa lagu raad joogaa shabakad iyaguna fulinaysa maalmihii u dambeeyay falalkaas amni darada ah ay ku qalqal gelinayeen goobahaas ganacsiga ganacsatada Soomaaliyeed waxaa loogu baaqayaa inay dardar geliyaan howlaha ku aadan hirgelinta kaamirooyinka ujeedooyinka markii horena awaamirta loo soo saaray waxay ahayd in kaamirooyinkaasi ay ka qayb qaataan sugidda amniga taasoo maantaba suurtagelisay in raadraacii mootadaasi iyo dadkii kale falal amni darada ka shaqeynaya lagu raadraaco isla markaana gacanta lagu soo dhigo awaamirta in loo hoggaansamo aan ku baaqaynaa ganacsatada inay laamaha amniga la shaqeeyaan qof walba oo ka hor imaadana waxaa u diyaara laamaha amniga inay shaqooyinkooda ka qabsadaan siday maanta ugu guuleysteenba inay gacanta ku soo dhigaan hari habeenna u taagan yihiin kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet